billada caanka ee nabadda adduunka the nobel peace prize ee laga bixiyo dalka norway dabayaaqada sanad walba ayaa sanadka 2019 waxaa musharaxiinta la filayo inay ku guuleystaan lagu soo daray gabar soomaaliyeed ilwaad elman cali axmed oo uu dhalay samafala caanka ah soomaaliya sagaashameeyadii ayay hay-adda cilmi baarista brio oo inta badan taladeedu ay dhegaystaan guddiga billad bixinta norway ay u gudbiyeen magacyo dhowr oo ay ku jirto gabadhan soomaaliyeed waxaana ilwaad oo tartanka ugu dambeeya kula jirta laba aktivisto oo ka kala yimid dalalka liibiya iyo hong kong ay guddiga doorashada ee billadda the nobel peace prize uu soo bandhigi doonaa go-aanka ugu dambeeya 11 October gabadhan soomaaliyeed ayaa ah qurbo joog dib ugu noqotay dalka waxaana ka shaqaysaa howlaha samafalku aabaheed hore uga shaqayn jiray waxaana xarun ku leedahay magaalada muqdisho lagu caawiyo dhallinyarada henry udall oo hogaamiyaha hay-adda brio oo sanadkii horena gudbiyey magacyada dr denis magwage iyo nadiya muraad oo ah guulaystayaashii sanadkii hore ee billadda the nobel peace prize 2018 sanadkanna gudbiyey magaca gabadhan soomaaliyeed ilwaad elman cali axmed ayaan kula kulmay xafiiskiisa waxaana weydiiyey magacaabista iyo gudbinta magaca gabadhan soomaaliyeed ilwaad elman iyo halka ay guusha u jirto gabadhan soomaaliyeed iyo guud ahaan soomaalida First of all, I think Ilvad Elman is doing a fabulous job as a young peace builder in Mogadishu and for the whole of the Somali people. We're not directly involved in the nominations of candidates, but we are since we are a research institute. We are. Waxaan nahay organization ka tala bixiya sanad walba billada Nobel Peace Prize ka ay Norway bixiso. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadhan yar ah oo wax badan u qabatay dadkeeda. Waana runtaa inay tahay qof u qalma. Sidaas ayayna ku dhacday in Brio oo loo soo gaabiyo Peace Research Institute Oslo uu diro magacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada oo in muddo ah dalkooda dagaal iyo dhibaato ku soo jirayna waxay noo tahay farxad inaanu indhaha caalamka u soo bandhigno haddana waxaynu sugaynaa guddiga oo go-aan gaari doona 10 bisha nasiib wacan ayaan leenahay Important contributions to peace, and a topic that became very clear this year was the role of young peace builders in Somalia, in Libya, in Hong Kong. That are some of the sort of key areas where there are youth-based and youth-inspired and youth-led initiatives that really make a difference on the ground. And I think in the case of Elman. The way that the Elman Foundation is working both on issues pertaining to the conflict but also thinking long term about how to provide young people with opportunities is an absolutely important aspect of building peace long term. And I think the Somali people really deserves that the prospects for people to have an outcome making use of their great resources in order to build peace in Somalia is extremely important. This is going to be a hard contest because we have Haider Sharif of Libya, Ilwad Elman, and Nathan Lo Kwan, who is from Hong Kong. These three young people have worked hard, and we have seen them. Nowadays, we have seen the Nobel Committee chair. It gives 2 persons, 3 persons. It suddenly happened last year, 2 persons. What do you think? Can they share? Can somebody else come? How do you see that? Yes, we would propose and hope that the three of them will share the prize so the committee can give the prize to up to 3 persons. And that is indeed what we are proposing, that Ilwad Elman is sharing the prize with Haider Sharif and Nathan Long. Hassan Saeed Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.